ومن دعا بدعوتي وسار على نهج إلى يوم الدين وبعد إخواني وأحبائي في الله السلام عليكم ورحمة الله وبركاته وحن كسو جرني تقال كي قصوة بدر أشر كني يقدم بي إيدو النبي عليه الصلاة والسلام عيدا كيسي أي كسو بحين صدح صحابي dhinacii quraaysheedna ay ka soo baxeen saddex nin oo kamid ah halkaana saddexdiiba ay ku guuleysteen saxaabadii rasuulku kaleey salaatu wasalaam arintaas ficilan quraaysh niyad jab ayay ku noqotay walidaalku waxa weeye maadam ay islahaayeen waa ka tiro badan tihiin saxaabada rasuulku kaleey salaatu wasalaam waxay dhahdeen dagaalka aynu hore u bilowno sidii runtii ay hujumkii iyo weerarkii xoogganaa ay ku bilaabeen walidaalka rasuulku kaleey salaatu wasalaam isagoo runtii ilaahay aad iyo aad u baryaya ayaa u duco badan oo ilaahay subxaanahu wa tacaala bariyay waxaa ka mid ahaa allahuma intahlika hadihi alcisaaba lan tucbad fi lardi abada allahuma wacduka wa nasruk ilaahayow haddii kooxdaasi maanta laga guulaysto kooban dib cidi ku caabudi mayso ilaahayow waxaan kaa baryayay inaad guushana siiso ayaa rasuulku caleyhi salaatu wasalaam uu ku duceeyey waficlan sida ay ka warrameen riwaayaadka qaarkood rasuulku caleyhi salaatu wasalaam si loogu laabqaboojiyo markiiba waxaa soo degtay aayadaha qaarkood oo ilaahay leeyay annii macakum fathabbituu alladiina aamanuu saulqii fii quluubi alladiina kafaruu arrucb aayad kale waxa ay tilmaanaysaa annii mumiddukum bialfin min almalaa'ikati murdifiin rasuulku caleyhi salaatu wasalaam waxa uu yidhi eebba waan idinla jira kuwa mu'miniintii ha sugmaan oo ha dagaalabaan kuwa gaalada ana qalbigooda waxa aan ku duurayaa argagaxba ilaahay subxaanahu wa tacaala aayadda kale suuratul anfaal ku taalla ilaahay wuxuu yidhi waxaanu kuugu deeqnay kun malag oo isfangashan macnaheedu waxa weeye barba barhka kale ay daba socdaan kun ayaanu kuugu ballanqaadnay walidaalika rasuulku caleyhi salaatu wasalaam 312 kun kale oo malaa'igta ah oo ilaahay tababar khaasa siiyey ayaa weheliyey axaadiista qaar waxay tilmaamayaan rasuulka caleyhi salaatu wasalaam ayaa abibakar la hadlay wuxuu yidhi waxaa imika yimid jibriil caleyhi salaam oo uu ka muuqdo faraskiisii boodhkii uu ku yaallo ayaa yimid ilaahayna ballankii uu inoo ballanqaaday iyo ducadii ilaahay aynu baryaynay waa uu inaga aqbalay ayaa uu yidhi rasuulku caleyhi salaatu wasalaam wficlan saxaabada iyagoo markii horeba midtid ahaa oo nin ka mida quraysh intii aanu dagaalku bilaabmin oo xakiim bin xusaam oo horena aynu usoo tilmaanay ayaa la yidhi bal ka waran wuxuu yidhi sidaasaan u eego waa 300 ama wax yar baa ka dhiman ama in yar baa ku darsan buu yidhi xaggoodii dambuu maray wuxuu arkay inaan cid allaaliya cid daba taagan oo madab iyo inay riixdo ama haddii la soo jebiyo ay u gurmato aanay daba joogin buu arkay wuxuu yidhi wax ka dambeeya ma jiraan laakiin waxaan ka akhristay buu yidhi wajiyadooda markii aan dusha ka eegay ninka ugu yar inay ka go'an tahay inuu nin dilo waxaa kaloo aan ka arkay wejigooda buu yidhi nin ogol inuu iska noqdo isagoo aan meesha wax galaafan ama aan isaga la dilin ama aan wax dilin go'aanka aan sidani ma jira buu yidhi walidaalka waxa weeye waxaan uga jeedaa 312 qof oo go'aan ay ka tahay inay ixdal xusneeyeen ama ay shahaado helaan ama ay guulaystaan iyo kun malaa'igtii ka mid ah oo ilaahay tababar khaasa siiyey ayaa dagaalka galay rasuulku caleyhi salaatu wasalaam
saxaabada isagoo la hadlaya markii ay dagaalkii bilaabeen wuxuu yihi walladii nafsi muxammadin biyadihi laa yuqaatiluhum alyowma rajulun fayuqtalu saabiran muxtasiban muqbilan hayra mudbir ilaa adkhalahu llahu aljanna. ilaahay baan ku dhaartay, ilaaha awooddiisa ay naftaydu ku jirta eh, maanta nin lama dagaalamo gaaladaasi oo lama dilo isaga oo sabraya oo ilaahay ajar ka doonaya oo aan baxsan oo hore u socda haddii kale ilaahay jannu gelinaya, ayuu yihi rasuulku calayhi salaatu wasalaam. markaasaa aayadkii uu ku akhriyey qumuu ilaa jannatin carduha asamaawaatu waalardu ciddat lilmuttaqiin, war waxaa u degdegtaan janno marka laysu geeyo dherarkeedu iyo ballarkeedu ay la mid tahay samooyinka iyo dhulka oo dhan oo laysku daray, ayaa uu yidhi rasuulku calayhi salaatu wasalaam oo aayaadkaasu ku akhriyay. waxaa saxaabiga loo yaqaana Cumayr bin Xamaam oo marka xabado timira sita sida xadiiska runtii Bukhaari Muslim uu warinayo, ayaa yidhi bakhin bakhin, yacni waxa weeye waa ereyga runtii kelmaddaasi waa ille ille oo kale, yacni ma waxay siman tahay intaas. marka xabado timira uu hayay ayaa uma garatay tuuray أجنة عرضها السماوات والأرض معنيه دم وحي تهي وحن هلينا جنو سموين كأي دلك أردق أنت بلر كيد مياء يوقفك قليا. قال نعم بول رسولك عليه الصلاة والسلام وحل إنها لحياة دويلة جنة عين كاسا إن لقهب ساما وانولو الآدية آد أدير وتمر ليس كسيعنا دميت تمر تيبو توري فقاتل فقاتل حتى قتل. waa ciidankii buu ka horreeyey, waa uu dagaalamay, wuu dagaalamay wixii uu galaafan kariyey buu galaaftay, xataa istashhad ilaa uu halkaasi shahaadadii ku helay. wa ficlan saxaabiga loo yaqaan Cawf bin Xaarith ayaa rasuulka u yimid calayhi salaatu wasalaam, wuxuu ku yihi yaa rasuul allah maxaa ilaahay ku farxa? waxaa ilaahay ku farxa buu yihi qof muslima oo ilaahay dartii uu dagaalamaya oo dagaalku uu ka gaadhay in uu runtii cadowga bartankiisa galo oo ay isku xeeraan isaguna naftiisa ilaahay dartii uu bixinaya. diricii uu haystay ee ka ilaalin lahaa seefta iyo leebka iyo waranka iyo buu dhinaca u tuuray. faqatil faqatil xataa istashhad, isaguna wuu dagaalamay, wuu dagaalamay ilaa uu shahaadadii halkaa uu ku helay. rasuulku calayhi salaatu wasalaam isagoo hawlahaasi ay socdaan waxa uu saxaabada ku lahaa sayuhsamu aljamcu wayuwalluuna addubur, waa la jabin doonaa buu yihi rasuulku calayhi salaatu wasalaam ururkii baadilka iskugu yimid. wayuwalluuna addubur, waxaanay jeedin doonaan dabada, ayuu yidhi rasuulku calayhi salaatu wasalaam. marka wuxuu arkayaa nebigu calayhi salaatu wasalaam oo uu isaga ilaahay tusay, yacni waxa weeye malaa'igta waa uu la kulmi jiray rasuulku calayhi salaatu wasalaam, laakiin limaada Jibriil calayhi salaam baa mar walba ku soo degaya rasuulku calayhi salaatu wasalaam, oo mar isagoo suurad bini aadmiya ugu imanayay, mar isagoo suuraddiisii caadiga ahaa la kulmayay, oo qur'aanka ay wada dhammayn jireen sida axaadiis saxiixi ay tilmaamayso bil wal oo runtii rabadaan ay isu imanayeen. walidaalika nebigu calayhi salaatu wasalaam waxa uu isagu daawanayay malaa'igtii dagaalamaysay ee la dagaalamaysay nimanka gaalada ah, ayaa uu arkayay rasuulku calayhi salaatu wasalaam. riwaayadaha qaarkood waxa ay tilmaamayaan sida Ibnu Sacad runtii uu tilmaamay, Ibnu Cabbaas ayaa yidhi nin mushrikiinta ka mid a ayaan dabagalay buu yidhi. dabeeto waxaan arkay buu yidhi markii aan isidhi seefta ku dhufo hortay oo ninkii la dilay. aqdim hayzuum, dabeeta nin baa le aqdim horomar hayzuumow, marka ereyga hayzuumna maan garanayn buu yidhi muxuu uga jeedaa magacaasi. ninkii hortay la dilay oo qof la leeyahay hayzuumow horomar adigu ayaan maqlayay, ayaa uu yidhi. oo ficlan rasuulku wuxuu yidhi sadaqt dalika min madadi samaai thaalisa, rubbaad sheegtay madadka aad ka sheekaynaysaa ciidankaasi isagu samada saddexaad waa ciidankii ka soo gurmaday, ayaa yidhi nebigu calayhi salaatu wasalaam. abu daawuud almazini waxa uu runtii tilmaamay cabaas bin cabdilmudallib rasuulku calayhi salaatu wasalaam reer bani haashim waa la soo qabtay, xoog baa lagu soo kaxeeyey,
waa tiroreyoro kooban baa ka joogtay. Abuljahal baa yidhi gaar u ilaaliya, iyaga la dagaalama haddii dib u noqdaan. Waa ficlan dad muslimiina ku jiray oo runtii uu ka mid yahay nabiga calayhi salaatu wasalaam adeerkii cabaas bin cabdilmudalib. Walidaalik cabaas isaga malaa'igtii baa tacsiir ku soo samaysay, laanno markii la keenay ayaa magaratay uu cabaas ku yidhi rasuulka calayhi salaatu wasalaam, yaa rasuul allah, cid baa isoo qabatay dhar cadcad xidhan oo sidaasa, yacnii cid buu sifeeyey. Walidaalik waxa weye dhinkani markay wateenle waan soo qafaashay ismabaanu arag. Marka nabigu calayhi salaatu wasalaam ayaa saxaabigii ku yidhi, kuwaasi waxay ahayn malaa'igtii dadka qaarna qabanaysay qaarna layinaysay. Waayo rasuulku calayhi salaatu wasalaam go'aanadiisi waxaa ka mid ahaa dadka lasoo qasbay ee ay ka mid yihiin cabaas bin cabdilmudalib iyo akhnas binu shariiq iyo hadilina, buu yidhi nabigu calayhi salaatu wasalaam. waxaa runtii xusid mudan, quraysh dhinac malaa'igtii baa kala dagaalamaysa oo kooda mujrim ka'aba marka hore sii naafaynaysa oo saxaabigii u qabanaysa u sahlaysa inuu si yaroo fudud u dilo. dhinacna saxaabadii oo serious ah oo janno doonaya ayaa dhinacna kala dagaalamaya. laakiin runtii waxaa la yidhaahdaa Abuljahl oo ficlan nin aad u caqli badan, karti badan, aragti dheer, laakiin runtii gaalnimada ku fogaaday ayuu ahaa. runtii kula adag xagga dagaalku nimankii dee quraysh dagaalyahanadooda ahaa buu ka mid ahaa, ayaa aada u qaylinaya. hadalladiisa waxaa ka mid ah, ha ku dagmina hadalkii ninkii loo yaqaanay Suraqa binu Malik Aljumax, maxamed bay hoostay iska ogaayeen buu yidhi, oo ballankooda wuxuu ahaa marka ay waqtiga gaadho in uu iskaga baxa meesha. oo inagii yidhi Suraqa shaydaankii baa isku soo matalay oo yidhi laydinla dagaalami maayo dagaalka wada. ha ku dagmina Cutba binu Rubayca iyo Shayba binu Rubayca iyo Waliid binu Cutba binu Rubayca. wuxuu yidhi hore umay diyaargaroobine way degdegeen buu yidhi, oo waxay ku dhinteen buu yidhi degdeg, ee hadday si wanaagsan u dagaalami lahaayeen way guulaysan lahaayeen. waxaad arki doontaan nimankaasi oo aynu buuraha ku gowrgowracnay ayaa ereyadiisa ka mid ahaa, hala dagaalama. Abuljahl runtii ciidan adag oo qabiilkiisa ka tirsanna si gaar ah ayay u ilaalinayeen, nin runtii aada u dagaalamana wuu ahaa. Cabdiraxmaan bin Cawf sida uu ka waramayay wuxuu yidhi, inan dhalinyara oo runtii ka mid a yaryarkii ansaarta ayaa yidhi, yaa cami adeer waxaad i tustaa ninka loo yaqaana Abuljahl, ninkaasun baa doonaya maanta, oo maxaad ka yeeli lahay? waayo rasuulka inuu dhibay calayhi salaatu wasalaam oo uu ku edab darnaa oo uu in badan ishortaagay oo uu in badan go'aamiyey in la dilo ayuu ahaa, waa ansaarta raggoodii yaryaraa ee dhallinyarta ah. waxaan doonayaa ninkaasi uun maanta in anigu aan gacan saaro haddii ilaahay subxaanahu watacaala i karsiiyo. dabeetna wuxuu yidhi, dee nin Cabdiraxmaan bin Cawf dee waa nin waa rag soo wada karo u garanaya, suu waa ninkaasi aad arkaysa ee aadka loogu xeeran yahay ee qaylinaya. intii aanu inankii dhallinyarta iga tegin ayaa nin kale oo dhallinyar ah ayaa isaguna sidiisi leeg ii yimi, kaasuu yidhi, dulluunii billaahi calayki, ilaahay baan kugu dhaariyay, ninkaasi Abuljahlun i tus. dabeeto waan tusay buu yidhi. mid waxaa runtii Camar binu Jamuux, midna waxaa Mucaad binu Camr, labadaasay ahayn. marka ka horreeyay wuxuu Camar binu Jamuux wuxuu yidhi, Camar baa ka waramaya, wuxuu yidhi, waxaan arkay, waan eegtay dagaal kale uma jeedin buu yidhi. waxaan arkay ninkii oo sida koronkorada aadna u dagaalamaya laakiin ciidan adagi uu ku xeeran yahay oo meel laga gala aanay runtii. markii dambe ayaan jaanis yar ka helo, markaasaan lugta jaray buu yidhi. mar allaaliye markii uu lugta aan qoomay ayaa Ikrima bin Abi Jahl inankiisibaa iigu hor arkayo, wuxuu yidhi, gacantaasi ayuu ma garatay, gacantii buu ijaray buu yidhi, oo wax yar ayaa hilibkii uu iska haystay buu yidhi. oo gacantii markii laalaadkiisii aan u taag waayey buu yidhi, ayaan lugta ku qabto, markaasaan iska gooyey buu yidhi, intii yareyda cadka ahayd si aan usii dagaalamo, dhiigguna uu joogsado. markii aan lugta jaray ee uu allahuma salli calaa muxamedin ila, waa nin nabar weyne ku dhacay oo dhinac u dhacay, ayaa inankaa kale ee runtii Mucaad binu Cafra isaguna uu intii kale isa sii kaba raaciyey oo dhaawicii labaad
magarata gaarsiin oo ficil rasuulku kaleey salaatu wasalaam way isku qabteen labadoodiba uu yeeri nabigu kaleey salaatu wasalaam waya burjaal tii dharka uu sita ayaa ugu qaalisan iyo diriciisa iyo qalabkiisa waa qalabka ugu qaalisan quraysh qalabka ay haysato intu markaa ku dagaal galiyay walidalku waxa weeye qofku qofka uu dilo isaga ayaa salbigiisa iyo waxa saaran oo dhan leh waxa la qaybsanayo kuma jirto waxa kala muslimiinta loo qaybinayo laakiin ninku ninka uu dilo inta saaran uu xiran yahay iyo hubkiisa qofka muslimka ah ayaa leh nabigu kaleey salaatu wasalaam labadoodii soofeed buu eegay oo ficlan yani camr ibn jamuux saxaabigii ugu horeeyay lugta jaray ayuu u xukumay rasuulku kaleey salaatu wasalaam rasuulku wuxuu yidhi markii inta saxaabadu ay iga warrabeen war yaa soo eegaya ninkii abul jahl hadalladiisa waxaa ka mid ahaa ilaahayow kuwaasi hadday xaq nagaga taagan yihiin ila markaad diin markaad lunto ead caqligaaga bini aadamku haddaad yani waxa weeye garashadaada oo keliya aad maskax ka dhigato yani waxa weye nin aad u caqli badan buu abul jahl laakiin diin iyo caqli yani waxa weye waxyiga halkaa iskaga tiiriyay hadalladiisii waxaa ka mid ahaa haddii kuwaasi maryaha cascas leh ay yihiin qaar diin ku taagan oo ilaahow annaga najabi ayaa ducadiisii ka mid ahayd markii dagaalka ay gelayeen yani isma lihi kuwaasi waayo qiyaastiisu waxay tahay ninba ninka uu ka shaancad yahay ninba ninka uu ka hanti badan yahay ninba ninka uu ma garatay sidaas sidaas sidaa wixii bani aadamku qiimo u haystay oo dhan ayaa isaga markaa diin u ahaa oo uu sidaa u arkay almuhim rasuulku calayhi salaatu wasalaam wuxuu ihi abul jahl yaa soo eegi marka cabdillaahi ibn mascuud ayaa runtii cararay si uu usoo eego cabdillaahi ibn mascuud sidii aynu hore usoo tilmaanay ramadaantii hore ficlan wuxuu asxaabi aada u itaal daran aad iyo aad u itaal daran buu ahaa marka abul jahl ayuu runtii sii dhimanayuu u tegay soo dhe yaa abul jahl ma heshay wixii ilaahay subxaanahu watacaala aad ka baryaysay kaasaa uuhi laqad irtaqayta maqaaman martaqa abuuk nin aada u kibir badan buu ahaa abuljahl wuxuu ihi maanta markaa madaxuu kaga tagay cabdillaahi ibn mascuud maanta waxaad fuushay meel aanu aabaha iyo awowga iyo reerkiinoo dhan aanay awoodi karayn inay istaagaan ayaad maanta istaagtay adigu cabdillaahi ibn mascuud aad maanta abuljahl baad madaxiisa ku taagan tahay ayaa runtii yidhi waxa la dhahay madaxii buu soo jiray cabdillaahi ibn mascuud dabeeta rasuulka calayhi salaatu wasalaam ayaa uu runtii u keenay nabigu calayhi salaatu wasalaam wuxuu yidhi allah alladii laa ilaaha ilaa huwa allahu akbar alxamdu lilah alladii sadaqa wacadahu wanasara cabdahu wahasama alaxsaaba waxdah rasuulku calayhi salaatu wasalaam wuxuu yidhi aad buu ugu farxay towxiidkii buu aada u qiray ilaahay baa ballankiisii dhabeeyey markuu abuljahl iyo kuwa la midka ah maanta abuljahl oo madaxiisii halkaa yaallo oo cabdillaahi ibnu mascuud uu sido kol haddii ilaahay halkaa keenay waxa weeye ballankii ilaahay subxaanahu wa tacaala waa dhabeeyey waxaa runtii xusid mudan oo ka dhacay dagaalka gudihiisa oo min rawaa'ic alqisas waliimaan qisooyinka runtii ee layaabka badan ka mid ahaa rasuulku calayhi salaatu wasalaam wuxuu yidhi hadilina reer bani haashim ku intii lasoo qasbay walidaalik abul mukhtariy ibnu hishaamna hadilina buu yidhi rasuulku calayhi salaatu wasalaam haddaa la kulantaan cabaas binu cabdilmudallimna hadilina buu yidhi nabigu calayhi salaatu wasalaam ayay keena marka runtii abu xudayfa oo binu cutba binu rubayca ayaa kelmad yidhi wuxuu yidhi anaqtulu aabaa'ana wa ikhwatana ma waxaanu dilaynaa aabbayaashaya iyo walaaladayo dee caylad keliya ahay walaa naqtulu cama rasuuli illaahi sala allahu calayhi wasalam oo nebiga ilaahay nebigana dili mayna adeerki yacni kelmaddaasoo runtii yidhi walidaalik markaa cumar bin khataab baa maqlo wuxuu yidhi yaa rasuul allah dee malaha ninkii xudayfa uu munaafaqoobay aan soo dilo ayaa uu yidhi rasuulku calayhi salaatu wasalaam ku yidhi qaala laa markaa runtii saxaabada waxyaalaha runtii islaamku soo qadimay ee maanta runtii manhajiyada laga leexday ka mid ahaa rasuulku saxaabadiisa wax kasta oo ay yeelaan muu layn jirin rasuulku calayhi salaatu wasalaam waayo cabdillaahi ibn ubay ibn saloon sida runtii bukhaari weriyey wuxuu u yimid rasuulku waa cabdillaahi ibn ubay ibn saloon markii uu dhintay nebi allow keen qamiiskaagii
aabahay baan doonayay inaan ku kanfee. Waa cabdillaahi bin ubay bin saba, waa ra'sul munaafiqiin, munaafiqiinta madaxoodii buu ahaa. rasuulku calayhi salaatu wasalaam jacayl uu saxaabigaa jecel yahay iyo de saxaabadiisa uu qadarinayo ayuu qamiiskiisii, wuxuu yidhi weliba wax imanka la diyaargarow buu yidhi, waad ku soo tukanaysaa nebi allow, waad iraacaysaa, waa inaad iraacdo cabdillaahi bin ubay bin saloon oo aabahaya ku soo tuko. rasuulkii baa raacay calayhi salaatu wasalaam. Markaa cumar bin khadaab baa ka daba tegay, yaa rasuulallah, ma ninkii kugu yidhi ayga kugu sheegay, ma ninkii yidhi ma garatay dulliga kugu sheegay, ma ninkii intaasoo operation sameeyey, ma ninkii sidaa, ma ninkii sidaa, makaasaad ku tukanaysaa? Ha ku tukanin nebi allow. Weliba wuxuu yidhi nebi allow, markaad ku tukato waa inaad ilaahay baridaa ood ilaahay u dambi dhaaf weydiisaa oo tidhaahdaa, ilaahow cabdillaahi bin ubay bin salool oo munaafaqa oo uu garanayo u dambi dhaaf, waliba waa inaad tidhahdaa buu inankiisii. وفعلا صحابديسي كمد اهين منافقين بها هذا يعني واحد نغ سودا رسولك عليه الصلاه والسلام قفكو هدو اشهات مو لين جري النبي عليه الصلاه والسلام حتى هدو نغد منافقين توقوف قران بهدل كسودي استغفر لهم او لا تستغفر لهم ان تستغفر لهم 70 مره فلن يغفر الله له اما ود بدا فيدي بالغ النبي عمر بن الخطاب قران كراعي ama hawda bidhaaf weydiin haddaa 70 goor ilaahay u dambi dhaaf weydiisa cabdillaahi bin ubay bin saloon waxa laaliyo wax laga aqbalaya nebi allow ma jiro. Ilaahay wuxuu ogyahay inuu munaafiq yahay mujrima, walidaalik waxa weye ina almunaafiqiina fi ddaraki alasfali min annaar, rasuulkii baa lagu yidhi calayhi salaatu wasalaam. Markii dambena waxaba lagu soo dejiyey walaa tusalli calaa axadin minhum maat walaa taqum calaa qabri, munaafiqiinta kuwaad ogtahay midna ha ku tukani. marka cumar bin khataab saddexda ra'yiba lah oo qur'aanka halkii buu ku raacay. walidaalika waxaan uga jeedaa rasuulku calayhi salaatu wasalaam muu layn jirin kuwa ugu fog, bal inuu laayay iska daayo de waa kaa intuu isagoo garanay kanfay qamiiskiisii oo saxaabadu ay isku dili jireen, aad bay u adkayd ninku inuu helo weysada rasuulka. ama yacni waxa weye ilaa mucaawiya bin abi sufyaan saxaabada ninku wuxuu hayo oo dhan buu ku bixin jiray alaabta rasuulka calayhi salaatu wasalaam, yaa rayt yaa heli karayay in qamiiskii rasuulka qofku uu iska qaato kanfi looga dhigo.